munaasabado ku aadan habka hogaamineed iyo habka dadaal iyo horumarin deegaan iyo bulsho oo aynu maanta halkan aynu u wada joogno dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku muujinayaan abaalka ay u hayaan haldoore cali cabdi wardheere cali yare mudan gudoomiye markale soo dhawow xafladanna waa mid aad u weyn dhalinyaro qurux badan oo waqti geliyay in ay halkan kugu casuumaan adiguna aad jiibtay madaxda kale ay kula socoto oo iyaguna aynu leenahay soo dhawaada iyo saraakiisha kala duwan ee dhalinyarada ee ah kuwa heegan iyo halgan ugu jira in ummadda iyo waddankaba ay ku shaqeeyaan waxaan jecelahay mar kale inaan u mahadceliyo wajiyada quruxda badan ee xafladan kaalinta weyn ka qaadanayo dhammaantiin waa wadagudoomiyaha iyo adigoo idinkeeda kugu da'yaro leh wayna wada dhalinyareynaynaa maanta wayna wada shirantay haldoorkeena aynu soo dhaweyn waxaan jecelahay inaan mikrofoonkan ku soo dhaweeyaan idhaahdo adiguna waa doorkaagii mudane agaasime cabdiqani cali aadan seed oo aan ku soo dhaweynayo codbaayaha sacabkuna waa bahda dhalinyarada Tolmoon ee halkan بسم الله الرحمن الرحيم ugu horeyn gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir mudane cali yare cali cabdi wardheere agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda mudane maxamed aadan jimcaale koofi marti sharafta kala duwan saraakiisha dhalinyarada quruxda badan ee ka soo qayb gashay xafladan dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh سلام كدي runtii aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gashay xafladan qiimaha badan ee ku saabsan mahadcelinta iyo dhiirigelinta walaalkeen mudane cali cabdi wardheere cali yare run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed ee meeshan ku sugan ee ka kala socda dhalinyarada gobolka Banaadir dhalinyarada dowlad goboleedka Galmudug iyo si gaar ah dhalinyarada uu ku matalo ama ku aftirsada kursiga Hope 147 waxaa sharaf weyn u ah inaad kala soo qayb gashaan xafladan qiimaha badan oo aan soo agaasinay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed run ahaantii qofkii abaal gala in loo gudaa garweeye cali yare cali runtii dad inta jooga iyo dad badan oo hadda ay suuro gelin inay ka soo qayb galaan waxa uu galay abaal weyn runtiina dhalinyarada Soomaaliyeed waxay garteen inay ka mahadceliyaan abaalkaas ujeedada guud ee kulankan aan soo qaban qaabinana waa ka mahadcelinta juhdiga iyo dadaalka uu la garab taagan yahay mudane cali yare dadkiisa iyo deegaankiisa runtii xafladda si wacan ayay noogu furmi doontaa waxaan rajaynayaa inaan mataqaanaa isla ilaalino nidaamka iyo borotokoolka xafladda khudbooyin ayaa jiri doona iyo sidoo kale warmartiyeed ay soo saareen dhalinyarada halkan ku sugan kadibna waxaan samayn doonaa inaan bilad sharaf guddoonsiino mudane gudoomiye cali cabdi wardheere oo uu naga muteystay waxaan rajaynayaa adinkana inaad borotokoolka naga ilaalisaan oo aad la socotaan jawigana aan si nabada isku dhageysano waxaan rajaynayaa inaad nala qaadan doontaan aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin aniga kulmadeeda waxay ahayd soo dhaweyn iyo inaan mataqaanaa in kaga mahadcelino sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen kulanka mawduucyo fara badan ayaa noo jiri doona aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu soo dhawaada وتهاي أبو ماسين هاي أجاسمي عبد الغني مركله وقت ونفسنا ينقلنا هاي حفلة وحفلة تقيم بدن وأنا حفلة لقوقا بلي أي شوغان أي نتهاي مد أدو بلارن أو دليرة الصومالية يكون موجينيان دريكودا وأنا مدي وبلارنت أو مركزي يقوم بهالعلنيان قدومية علي عبد وردير علي يره أو إنه لنا هاي واد ما صنع وهكذا markan waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan qof walba dadaalkiisa ayaa lagu amaanaa haldoornimadiisa ayaa lagu soo dhaweeyaa waxa lagu abaalgudaa halgankiisa shaqo iftiimiyaha shidaha muujiyaha in magaaladan iyo gobolkanba iyo dalkaba uu yahay caraf udgoon ku dalxiiso ku damaashaad caliyada waxaan leeyahay anigu magacan ugu naanaysi lahaa allah boqore cali boqor ayaan oran lahaa soo saama waa markan dhinacii suugaanta ayaan u jaleeci doonaa dhalinta iyo suugaantuba waa isdhex socon doonaan iyo kelimadaha qiimaha badan
abwaan bedel ayaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo codbaayaha iyo doorkiisa sacab nagula soo dhaweeya waayaha adduunka iyo taariikhda kaa weyn waxaa loo wakiishaa qofka waayaara بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله يثنى بالله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أولا إلهي ما مهد إسكالي ونمهد علينا الله إنه النبضة هل كان يسوق كيني إلهي ولا مهد إسكالي مرة ما نحن نمهد علينا للي يرني سوق من قابسي حفلته أنا مصير بروتوكول كتبت الله سلام ما قالوا بدو ما رأي قدومية في حقيقة وبور رأينا مانتي وحنا نقول سلام يا سلامة إسلامكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت كبعني أنا والله واحد سمع دريا من إلهي ما ندريا يسحر على كل تابع إلى بريا وأمين تي وحاوية من نبيش حير ما ندريا كان إلهي ما نور مرينا اللي عندك تاجو عن عيد أنا وريتشو عيد قبل خيرو بورها كعسليو أقبلوا حق سجايا عليها تلدورت اللي علمي جيسة عندك الروكة ككينة مركو عيد كوهورو عقار صوت حنايي حلوه أي حنانا أنا كدمينو أقبلوا حق سجايا عليها ولقدوري اللي علمي جيسان إذا كوي كرينو عالم الغيومو علم بدنيهيو اسم بدنيهيو علي الكبيرو على عبدي قادماناي على عراه مرمان الكسرو تاغي اذا كو عوانايا افضلوا حدسيغا علي ولا قدوري افرتها معدي عين كليتي ماسو عزيزكي نابورتيو ربنا عيب الهينه أدون عيب كسلينة عمري لما أؤمنه بالحي كانوا قادة علي السهدي أنا عبروه فكر حالة كلمته فريد ويحر حاله علي ما أنت عن دورن قاسي حام بحلوية علي عين دورن مش الشيء حالاته حكا سور اللوية ورحكينا وديبة وقاسي الريح يابو على أقول لك الريحية أكا ما أنت عصينه نكي أدنى حاية نكي أدنى حاية تتكون حمبارية أنا أدنى بيرياية عيرو يانا دورن بدعونا كريسة على فهم بحينيني عندنا كوتر هيني أما دي قال لما دورته عيرو اسكداية نكي عيلك قلاية نكي عيلك قلاية عندك كوشو بالدونة يا عين الله در سلاية علي ما كو بنانه أدك ما أنت أصيله أنت أسوأ عدسي قيدي وحاني دي شيء يا أنا وحالينا وحان برتي قال النذوب مركي لقنا الدبيوش يسيدو كسحت قال النذوب ولا ما مدحوين له ولا ما برمان له ولا ما حاسم ذول له ركي وحوها حالينا انت دحل او حيرتي والرئيس الوزراء حصل علي غير لا شقيي oo midigta qabsaday galmudug isugu keenay dhuusa mareeb ragii wuxuu ahaa ciidamadii al-sunna wal jamaaca ku wareejiyay dawladda ka shaqeeyay in nabad lagu dhiso gobolka galmudug maamul goboleedka rag xildhibaana oo beesha habar gidira oo markaa xil hayana axmed madoobay soo dhisayeen galmudugna waa xambaareynayay balogaalata maantana kuraastii waxay rabaan inay dhuusa mareeb u doontaan reerka reer dhuusa mareebow dadka reer galmudugow ogaada ninkii maalintaa xambaareynayay galmudug ee lahaa galmudug ma dhismayso ma rabno lahaa axmed madoobena ku hayay cadaalad baad wax ku dhisatay ya
iyo ninkii galmudug nabadeeda ka shaqaynayey ee ismidnimadeeda ka shaqaynayey ee isu imaatinkeeda ka shaqaynayey ee ka shaqaynaya inay galmudug hore u socoto oo ay maanta marayso siyaasaddii soomaaliya inay hogaamiso beesha galmudug oo dhuusamareeb 1 dhuusamareeb 5 dhuusamareeb 7 aanu marayno dhallinyaradii ka shaqaysay ee guntiga u xiratay cali baa hormoodka ahaa been ma sheegayo ilaahay baan calafna kaga dooni maayo anugu ilaahay baa igu ogaa odayaashii beesha joogaa ka mid ah taasi waa mid codsi kale waxaan u dirayaa beesha cayr iskuma jira annagu cayr galbeed baana anugu nin reeroo qudubaan aan isukii sheege odaygii reeroo qudub baana xildhibaanka codkiisaad leedihiin calafkiisu waa naga dhexeeya galmudug markaanu xildhibaan ka weynay odayaashii noo hadlayay iyo dhallinyaradii noo hadlaysa beesha cayr bay ahaayeen khaasatan ayaanla cayr bay ahaayeen walaalayaalow codkaad leedihiin calafkiisana waa wada leenahay waxaan idinka codsanayaa waa i taqaaniin nabadoon bedel inaan ahay abwaankiinnii aan ahay codsi dheer baan idiin dirayaa walaalayaalow waxaan doonayaa inaad maanta noo soo saartaan caliyare ilaahayna ha ciseeyo calankiisa aan taagin soomaaliyey qabiil baa ku curyaashay ku ceebowda adduunka aakharena cadaab iyo ciqaab buu noo horseed warcaynka aan iska dayn innagoo ninna caayin ninna ceebta aan saarin caliyare ha la doorto calankiisa aan taagno caynaanka aynu u dhiibin war ma u dhiibteen anigu saasaan leeyahay waa xumeeyey waxaan xumeeyeyna dee naftayda iyo shaydaan bay ka ahaday raalli iga ahaada wasalaamada kale baleega maanta waa dhallinyaro ka wax koofiyad qaba anaa idinku jira ogaada marka anigu inta yaryarna waa u weynaa inta waaweynna waa u yareen ya taasna waxaan leeyahay hablaha qureysheed baan iska gadayaay ya marka waxaa weeye geesi dharab kuma jiro raganima isma qariso xaqiiq weeye caliyare waa nin anfacaya soomaal oo dhan midda kale dhallinyaradan shantii soomaaliya ka koobanta cayr keliya maaha hawiye keliya maaha habargidir keliya maaha ciisaa ku jira somalilayn baa ku jirta reer galmudug jigjigaa ku jirta gaarisaa ku jirta yaa isu keenay waxqabadkiisaa isu keenay xildhibaan intaa isu keeni karaa ma jira mid walba 4 beershooda intuu reer meel la galo yuu kamarada ku dubanoo liyo xodka i siiya haddii maanta la yidhaahdo qof iyo cod ha lagu doorto caliyare imisu heli lah waa ninka musharaxa keliya ee maanta shantii soomaaliya dhallinyaradoodii ku idishahay xafladdanna isugu keensaday oo iyagu soo abaabulowna asagoo u dirsan lacag ku siinin ii talo u dhiiban ayagaa dirsaday isdirayna haddii maanta la yidhaahdo gobolka banaadir oo keliya ha laga codeeyo caliyare imise cod buu heli lah haddii soomaaloo dhan la yidhahdana imise cod buu heli lah walaalayaalo waxaa weeye ishaa macallina wixii muuqdaa markhaati gala ishaa macallina beesha cayrey reer ayaan la cayrow ilaahay ka cabsada sheekhiinnii baan ahay odaygiinnii baan ahay saldaankiinni oo ii kaada adeero mikrafoon dabada haysta aniga la iba dhiibeen maanta ilaahayna waa ka codsado waa iga aqbali cayrna waa ka codsado waa inay iga aqbalaan caliyaranimaan ahayn ha keenina ninka labaad ee xildhibaanka ah ee beesha habargidira ee galmudug dhisay oo maanta ilaa hadda u taagan waa ninka cabdixakiin la yidhaahdo bidaarta leh hala ogaada taas wasalaamu calaykum mikrofoonka laygu dhegan yahay caliyare guul maalintaad la socotay farmaajo cimaamadaydaa saaray maanta koofiyadaydaan ku saaraya adigana koofiyadaydaan ku saaraya waa tahay aad buu mahadsan yahay abwaankeena qiimaha badan abwaan bedel mar kale waqti wanaagsani waayo qurux badan ayaynu isu rajaynaynaa waa xaflad dhallinyaro keliya ay u shidan tahay laguna ciseynayo laguna dhiirigelinayo guddoomiye ku-xigeenka amniga oo isla haddaba koofiyadii hormuudka nabadda galmudug hormuudka iyo horseedka u ahaa nabadda gobolka iyo weliba haldoornimada iyo dowlad jacaylka qof ay ku weyn tahay iyo waddaniyadda guddoomiye caliyare cali boqor waxaynu leenahay ifkayba ku noolow aakhirana janno waxaan u mahad celinaynaa darafyada kala duwan ee dhallinyarada iyo doorkooda
markan waxaad iga ogolaataan inaad ila soo dhowaysaan oo weliba sacab iyo niyad sami waa haldoorad waa halyeeyad waa qoyskii nabadda waa qoyskii Soomaaliya qalinka la dhaxmaray oo yiri qoriga dhig qalinkana qaado waa dareen kaloo farxadeed waana dareen kaloo saameyn waxaan u yeerayaa oo aan leeyahay walaashay macaan waxaa tahay haldoorad waxaa tahay geesiyad waxaa tahay mid qulubta dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhex talaalan walaashay Ilwaad Elman oo aan leeyahay waa haldooraday soo dhawow mahadsantihiin soo dhaweyntaas quruxda badan anigana protocolka inta qofood oo mas'uul oo inta fadhiyo ma tiri kari marka waxaan ugu salaamaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat waxaan ku faraxsanahay ana maanta leegi yeeray ama liisoo wacay ana barnaamijka soo qaadqaato magacayga waa Ilwaad Elman dalkan وقص لدي علي جوجي dalkan waxaa jooga 11 sano okay asaga ku horaya ilaa hadda laakiin wuu inkiraa 11 sano ilaa haddana Soomaaliga wuxuu ka sheegaa marka iska yara dulqaata xoogaa Soomaaliga gaja waaye laakiin waxaan huba ama fahmi doontiin أريد أن أسوق بدنا علي جدي هذا لو ما أنت أعرف أنا أسوق جديو معها كوا سياسة دسن محلها أديره هذا مسأبتي عنه أو أيهري هذا الكيسنا معناها واحد جاري كرماها لكن وحاروا وحيالي أنا كهذا nin oo aan wada naqaano caliyare ama social media ahaato ama si qaas ah ahaato waxa way qof aan anaka dhan umaleeno ana wada naqaano laakiin ani intaan ka aqaana ka hadla ani waxaan ka ogahay caliyare inuu yahay nin horta aad u qalbi fiican ونحرس بدن له أنا فاميل كيجا شغلة قبته دور بدن أصير قطر اسكو قليل أنا كنت نقوم بادي ونقوم عابو مركتاسنا ومد أنسلي هاي دتك أنت بدن ومجيدان دتك وحقوق قبته وسياسة هان مد اللواد الله نحرسته والله شيء ما كل دلائل نينك وين أو نوهيلي أو أنا قربت تاجناي أو حياله بدنا نوقفتي أو كم إذا هاي بركة علي أما ما أنت هدوم الشرحي هاي بس هدوس هن أني أنت ما أنت محاول جوجا صاحب تنمو يعني أنا كهذا نبتة أنت أصدق أنك أغانو أبال كيسة أنا أبال كيسة أن سلايها أن جودي كريم ضدنا أما وعدينا يعني أما وحكي هذا يعني وحقبت كيسة حاجة قال موذك أما مقدشة مسدولة ده أما مركز لجارة one person one vote وعدينا يعني أنا لكن والله بلا سرطان أو لسه سر والله بدبقه أو حرم كان فتالو أو لو قلنا على يرى Center for Culture and Heritage عن جعلان هاي
marna aan idinku wada casumo amaadiin marka qof walba macnaha qofka qiimaha oo u leeyahay si u tusaa marka intaan oo qofood oo dhalinyaro iyo dad xoogaa dhalinyaro iskuma leeyahay laakiin xoogaa dhaafay oo iskuda dhex jiraan aan isleeyahay sida aniga oo kale xalay la soo wacay ama saaka la soo wacay oo haddana lagu guulaystay inay imaadaan taas waa horta arrin oo aad u muhiim ah waana mid aan u baahanahay inaan ka faa'iidaysano intaana qofood hadday isku imaan karaan dalkeenna dadkeenna diinteenna wixii annaka danteena nagu jirto mar walba sidaan oo kale waa isugu imaan karnaa jaceylka aan u wada qabno caliyare caawa maantoo dhan waan ka wada hadli karnaa laakiin soomaalida waxaa la dhahaa hadal ma ka dhammaado ani laakiin warkii waa soo kooba marka haddaan ku soo xirana waxaan dhahaa caliyare ilaahay waxaan ugu baryaa waxaad jeceshahay anaa heshid saaxiibkay marna walaalkay marna abtigaygaa tahay mar walba waan ku taageersanahay thank you very much dhalinyarada qiimaha badan hable iyo wiilal haldoorada dhalinyarada waqtigooda qaaliga ah madashan qiimaha badan oo ah madashii ugu ballaarneed oo ay dhalinyaro inta ay soo abaabuleen mas-uuliyiintooda ugu abaalceliya haddii ay noqon lahayd horumarinta deegaanka iyo weliba dalka intaba mar kale waqti wanaagsan ayaanu idin leenahay kelimadaha kala duwan ayaynu ku guda jirnaa mudane caliyare waxaynu ku leenahay sida kadiska ah ee xafladda lagugu casuumay iyo ajiibadaada waa taariikh kale oo qurux badan waxayna muujinaysaa dad jacayl dhalinyaro jacayl ku dhex jiraha malaha anigu waxaan islaa kursi weyn oo midab nooc kale ayaa loo dhigi doonaa guddoomiye caliyare laakiin wuxuu yidhi waxaa laysku tuurayo waxaan magac iyo mansab aan ku ahay haldoorada dhalinyarada hable iyo wiilal ee shidan ee xafladdan soo shiday aniguna waan shidnaan doona waagag markan dhinacii kelimadaha waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo oo aan idhaahdo adna waa doorkaagii wakhtiga qaaliga ah iyo degdegsiimada dhalinyarada isku abaabuleen oo ay caqli iyo cilmiba ku yidhaahdeen abaalcelintu waa muhiim ruuxii abaalgala ayaa og in uu abaalkaa gudo waxaan u yeerayaa islamarkaana qabanqaabiyaasha dhalinyarada afkooda ku hadli doona saaxiib qaaliya ibraahim nolosha waan leeyahay sacabka saanqaadka iyo socodkaba inaad isla soo haleysho soo dhow بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان مرتي شرفتا قيمه إذا كلا دوان
iyo madaxda qof waliba mansabka uu halkan ku joogo ayaan ku salaamaya. waxaa la yidhi abaal dad gala ayaa badan dad gudaasa yar. waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo oo ku saabsan saaxiibkay guddoomiye cali cabdi wardheere cali yare oo runtii aniga ahaan ka shakhsi ahaan abaal weyn igu leh. cali cabdi wardheere inaan isbaranno waxaa sabab u ahayd heesta aad wada garanaysaan ee ciidamada qaranka lagu tababaro ee difaac iyo dagaal. difaac iyo dagaal diyaar baanu nahay. heestaas markay soo baxday ayaan cali isbarannay. wuxuu sabab u ahaa in heestaas xero kasta oo ciidamo soomaaliyeed lagu tababaro la geeyo oo ay ka mid noqoto heesaha ciidanka lagu dhiirigeliyo laguna tababaro. maanta aniga oo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay saaxiib mahadsani maadaama fariintaydii aad gaarsiisay halkii aan la rabay oo ah ciidanka qaranka soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. xilligaas waxaa ii socotay waxbarashadii jaamacadda. cali waxa uu qayb ka qaatay qaaraan weyn oo aanan iloobayna ku leeyahay waxbarashadayda. iyadoo ay sidaas tahay oo waxbarashadu ii socoto ayuu haddana laba ballanqaad isoo hordhigay, anigana xor iiga dhigay inaan labadaas middood aan doorto. wuxuu ugu yidhi jaamacadda markaad soo dhammayso meesha aad mudan tahay ayaan kaa shaqaalaysiinaya ama waxbarasho dibadda ah ayaan kugu diraya. labadaas qodob waxaan doortay qodobka koowaad. waana mid runtii aan mar kasta uga abaalhayo ugana mahad celinayo. cali waa saaxiib baalal togan uga qoran sooyaalkayga waxbarasho iyo waayahayga kale. isku hayb ma nihin, laakiin waxaana midaysay aragti. saaxiib mahadsanid mar kasta iyo malaayiin jeer. waa hagaag aad buu mahadsan yahay saaxiibkay ibraahim nolosha iyo weliba kaalinta kelimadiisa iyo mahadcelinta ka sokow. guddoomiye cali yare marka laga soo tago amniga waa nin ka shaqeeya una shaqeeya bulshada soomaaliyeed. haddii ay noqon lahayd dhinaca tacliinta dhallinyaro fara badan ayuu soo saaray. cali ma uusan abuuran maal dabaqyo dhaadheerna magaalada kuma laha, laakiin dabaqyada ugu qaalisan ee la dhiso waa qulubta dhallinyarada dhinaca waxbarashada. waxaa tahay haldoor abaalkaaga adduun iyo aakhiraba allah kugu siiyo. waa mas-uul markaad xafiiskiisa u tagtaa marna lagaa celinaynay damqashada iyo dadnimada iyo naxariista laysdheeryahay maadi korkaaga ha gaadho. waxaan jeclahay mar kale inaan u mahad celiyo wejiyada quruxda badan. maalin farxadeed ayay tahay maanta. dad badan oo qurba joog ah iyo dad dalkii jooga ayaa hamuum iyo xiise u qabaa, laakiin iyagoo boqolaal iyo kumanaan ah shaashadaha layska daawada ayay ag fadhiyaan, halkaabay sacabka ka soo niyeysanayaan. annaguna halkan ayaynu ka galbinaynaa sacabka. markan waxaan u yeerayaa waan leeyahay adiguna soo dhowow oo ka mid ah saaxiibbada isaguna yidhi waxaan rabaa xafladda inaan ka soo qayb galo, waxaan rabaa xafladdan shidan inaanan ka maqnaanin. ciddii ka maqnaato unbaa yaro culays dareemaysa. waxaan u yeerayaa injineer cabduqaadir maxamed cabdulle oo aan leeyahay injineer qurbajoog oo iminka xafladda nala jooga. niyad samiya gacaltooya ku soo dhow injineer.
علي وصاحبكي aan ka wada nimid carra gaalo nin aan hadda isbaranay ma aha waxaan rabaa marka waxaan noqday nin nasiib u leh xafiis powerful ah ee uu madax ka yahay ninka tegey ee howl loogu dhameeyey howl muddo dheer aan ka daba wareegayo aad u mahadsan yahay sida sahlan weliba oo maaragtay ishaga hawshaas uu iigu qabtay waxaan rabaa marka inaan laba scenario idinkaga sheekeeyo midda koowaad cali waxaan ugu tegay xafiiskiisa waa fahmi kartiin xafiis maaragtay aad power u leh dadka maaragtay soo booqanaya inta ay la ekaan karaan bacdama aan saaxiib la ahay waxaan nasiib u yeeshay in la isii daayo oo aan la kulmo waxaan u sheegtay maaragtay duruuftaydii laakiin intaana duruuftayda sheegan ka hor xafiiskaas waxaa fadhiyey baqaan 10 ilaa 15 qof oo asaga dan kale dantu qaarkood inta badan waa isku mid ay ahaayeen intaanan maaragtay aniga dantayda la gelin dadkii meesha fadhiyey qof waliba duruuftiisu sheeganaya marka maaragtay qofka xafiiska ugu baawarka badan aa saaxiib la tahay waxaa helaysaa privilege ah inaa ag fadhiisatid oo aad ka mid noqotidba maaragtay sheeg dadka ama maaragtay inta waxa loo dhameeyo iska baxay laakiin adigu waxaad fursad u helay inaad fadhiisid oo dadkaas dhan waxay sheegayaan aad dhageysatid runtii inta problemada dadkaas ay qabeen waa maaragtay mid kasta gooni gooni u wareysanayay mid kastana waxaad moodaa maaragtay sheeg inay u sahlan tahay hore ka xalinay ama dadka maaragtay sheeg markaas shaqada ku leh oo gacanta u gelinay waa wax loo dhasho waa wax maaragtay sheeg waa nin maaragtay problem solver ah habaa u sheegaysaa waa dhegaysanaa meesha laga qaban karo ku sheegaa waa wax loo dhasho waxyaabaha qaarkood aqoon kuma yimaadaan oo dhalashay u baahantay dadkaas maalintaas maalin yaab lahayd dadkaas meesha soo fadhiistay dhibaatooyinkooda isku mid ah dadkaas problemkooda inta badan isku mid u ahay waxaa dhacday marka sir yar oon idiin sheegayo wuxuu u yeeray agaasimayaashii ka shaqaynaya gobolka banaadir oo ay khusaysay problemkaas wuxuu ku yidhi nimayahow dhegeysta dadka meeshan fadhiya waxay u badan yihiin dad dhibaataysan laakiin qaraabadayda ah waxayna idinka sheeganayaan waa adinka waay haddaanan xallin problemkaas xafiiskan aniga ma fadhiyanayo runtii ma filaynin maaragtay kartida heerkaas la eg inuu cali leeyahay arrintaana waxay ku socotaa dadka gurceel jooga ee ninkan uu codka ka rabo dadkaas inta badan qaraabadiisii ahayn hal nin maahan hal nin oo oday ah oo aan qaraabo la ahayn problemkiisuu sheegtay wuxuuna ku daray inuusan qaraabo la ahayn ee xafiiskan uu yahay xafiis qaran problemna uu haysta uu la xalliyo isla markii problemka ninkaas la xalliyo waxay ku tusaysaa meeshaas ninkaas inuusan qaraabo kaliya ahayn saaxiib galo wuxuu ku tusaysaa inuu qaraabanimo galo wuxuu ku tusaysaa in qarannimo uu galo aniga problemkaygii 6 bilood soo jiitamayo wallahi inaad been sheegay 7 days 7 maalmood ku xalliyo wax ka yar waxaan rabaa marka intaas inaan ku daro scenario yar iyadana oo ku saabsan film aan fiirsado
oo maraykan chief of staffka maraykanka uu ku saabsan yahay oo la afduubayo kalimaadka waxba marmar qaarkood ka barataa ma marmar waa wax kaaga kordhaan filimkaas wuxuu ku dhammaanaa in chief of staffkii lasoo badbaadiyo si markii lasoo badbaadiyo oo wuxuu ku leeyahay ninkii soo badbaadiyey warniga waa soo badbaadisay maxaan kuu qabtaa markaasuu leeyahay waxba kaama rabanin jas shaqadaydan qabsada bis shaqadaydu waxay ahayd inaan ku badbaadiyo waana ku soo badbaadiyey markaasuu markuu laba tallaabo qaado inta kusoo noqdo wuxuu leeyahay niyahow inuu problem yar ay haysta markaasuu leeyahay muxuu yahay wuxuu kuwaan maaragtay guryaha dhibaato igu haya markaasuu wuxuu yidhi war soo bax ninka oo wasiirka ka ah xafiiskayga xafiis ku dheggan oo fadhiyaa ninkaan u tegaynaa kale ah ninkii intuu u geeyey war ninkan waa saaxiibkay problemkaasa haysta la xalli markuu ka dhaqaaqayo marka wuxuu ku yidhi maaragtay ii sheeg it's not what you know it's who you know waddankan marka hadda aan joogno waa yaa taqaanaa nasiibaad leedahay xafiis aad dan ka leedahay ninaad saaxiib la tahay uu fadhiyo ama aad qaraabo la tahay hadalkan marka wuxuu ku socdaa dadka gurceel degan cali waa ninka keliya waxaan joogaa waddankan 8 sano yani xafiis powerkaasi inta ugu soo galay danteydii aan ka fushaday oo weliba si sahlan cali waxaan kuu sheegaya maaha waa wax quluubteeda ku jira ilifii wax weynaa ii qabatay mana kaa filanayn runtii marka aadaa u mahadsantihiin warkayga intaasaan kusoo haddii kala maartay meeshaan ugu dhow waa tahay aad buu mahadsan yahay injineer cabdiqaadir maxamed cabdulle oo ka mid ahaa bahda maanta xafladan qiimaha badan ee dhalinyarada ay ku weyneynayaan kuna dhiirigelinayaan gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir mudane cali cabdi wardheere cali yare waynu leenahay mudane gudoomiye waqtiga qaaliga waad ku mahadsan tahay markan waa yaro cajisna soo maaha dhalinyaradu suugaantu waa u dhaxtaal markanna waxaan u baaqayaa bahda fanaaniinta iyo suugaanta macaan ee nasiinada ayaynu markan gudageli doonaa khudbadaha wax ku oolka ahna waa inoo harsan yihiin cid waliba halkan fadhidaana laab niyad sami iyo gacmo furan alfanaas hada Thank you.
waqti badan ma haysan laba heesaa kusoo talagalnay guddoomiyaheena iyo waqti sharafta waxaan leenahay ha nagala raali noqdo fanaaniinta iyo aniga xalay si degdegan hawshaan uga howlgalnay marka waa tahay bahda fanaaniinta aad bay u mahadsan yihiin tixsugaaneedkaasi waxqabadka iyo dadaalka iyo halganka guddoomiye cali yare waxaynu leenahay aad baad u mahadsan tahay furaha qalbiga iyo halka maskaxdaad u tahay nabadda galmudug waxaad tahay shumac iftiimaya kolkay noqoto xildhibaan doorashana xidiga ugu horeeyo oo bulshadiisa doortaan waa isaga waxaan ku leeyahay mudane aad baad u mahadsan tahay cimri dheer iyo cibaado suban ayaynu kuu rajaynaynaa weligaa ha liicin oo ha kufin oo ha jabin daryeele bulsho ayaa tahe weligaaba jir waa iskoorkii ugu badnaa qofi uu sameeyo isagoo xanuunsanoo weliba hitinaya buu yidhi galmudugoo nabad ka baban alleelahii salma dhigo nuuriyaha galmudug ayaan leeyahay guddoomiye cali yare waana maamul goboleedyada dalka isagaa hadda ugu shidan awal fii nustaa ka dansaneed hadda calaamalaba ayay noqotay soo saama waa tahay markan waxaan bogaadinayaa dhammaan martida halka nala fadhida guddoomiye naga raali ahaw bannaanka waxaa iyaguna ku sugan dad badan oo fadhigii ka buuxsamay oo bannaankaa shishe intay sidaa mooballada u qaateen bay shaashadihii kaaga soo hambalyeynayaan barxadda iyo hoolka allow yaa ballaariyo sikiya wacdaraha xigana conis stadium caliyare washinaaniye yaa lagaa buuxin booska warhooy yaa lagaa buuxin waa tahay doorkii kelimada ayaan siinayaa markan waxaad iga ogolaataan inaan soo dhoweeyo si kelimaadka aynu u soo kokoobanno waxaan leeyahay haldoorka haweenkeena soomaaliyeed waa sharaf iyo cizi garab istaagga bulshadana kaalin ayay ku leeyihiin haldooradda aan u yeerayo waa ayaan maxamuud xirsi oo doorka dhinaca haweenka soomaaliyeed inoogu hadli doonto walaasha ayaanay soo dhowow sacabku waa ba'da dhallinyarada ee halka nooshada ayaan kumaysan fikiraynin halkan in looga yeero laakiin aniga ayaa saa intaan idhaahday alleele way mudantahan eriye socodka iyo saanqaadka waa adigee haldooray soo dhowow gabadha shiba aabiya أولاً السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قفل بوحن كسلامي مجلسة يمنصب كيسة وأوجه الرأي قدومي علي رعلي بجيدة وحنس لها كرسي الذهب هم لها الله صادق الدنيا كي يجد حضر سماء ومجيدة وسلام يا أبوه وما تنتين هذا الكوكيد سوء هاسو حريريو شاقي أنا هرت حفلة دو مركي اللي إيش شاقي شال قلب لي وعسو مدوس مرهبة يجوجي ساكا إماضي waana ku faraxsanahay qof wax badan abaal igu leh guulo badan oo kuwayga u soo joogay wax badan iga farxiyay in maalintii loo hambalyeynayay oo dhalinyaradii ay u mahad celinayeen aan ka maqnaado ceeb ay igu tahay Soomaalidu waxay dhahaan abaal raaga ragaale laakiin abaal raaga dumar ah iskale sababta waa ii jeedaan intaan soo socday hadalka ma badinaayo horaa loo hadlay waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan ka hadlo 3 qodob oo meeshan aan ku soo qortay hadda markii magacayga la sheegay waxa waay 3daas qodob horta number 1 waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo badan ayaan tan social media lagu qoray tolnimada iyo ehelnimada waxay tahay iyo calinimo caliyare
reer galmudugnimada agtiisa waxay ka tahay iyo sida adeerkii inta jooga oo sheegaba cayrnimada agtiisa waxay ka tahay habargidirnimada waa midda koowaad. midda kale dhuusamareeb abaalka uu ku leeyahay. dhuusamareebaan ka imaaday hambalihii salaanaan kaaga wadaa guddoomiye dhallinyaradii reer dhuusamareebeed waa iftiinka u shiday oo aad u bilowday dalxiiska iyo deegaan barashada quruxda badan. xaqiiqatan aniga dhuusamareeb markii iigu horreyso aan taga caliyara ay geeyey waana uga mahad celinaa. maantana 2 sano ee ii tahay 2 sanaan ku noolaa haddaan ka imid barina waa ku laabana haddaana dhimanin insha allah. wuuna jeclaysiiye deegaankeenna. marka waxaa waaye dhuusamareeb see ahayd caliyara markuu tagaayey 1 sano uu soo joogay waa wad ogtihiin. waa usoo waxyaabo badan wax usoo dhafray waa usoo dhibtooday waa usoo koorseeyey habeenno badan wuu usoo jeeday inay dhuusamareeb caasimadda galmudug lagu wada noolaado oo la iskugu yimaado oo madaxweyne lagu doorto loo dhan yahay. wuu ku mahadsan yahay waa uga mahad celinaynaa waana u ognahay haddaanaha dhallinyarada reer galmudug dhammaanteen waa kaaga mahad celinaynaa guddoomiye. waxaan usoo noqonayaa midda tolnimo caliyare anagii asaga isukaana keento horta tolka nin ku xun ma aha mana aha tolnimo aniga asaga isukaana keentay. dadaa waxay ii soo qoraayeen ayaanay kursigaagii kuraasta maka aqooweyse kursiga aan leeyahay oo dadku ay leeyihiin kursigaagii maaha kursiga cali oo hadda rabo aa uga kalsoonahay sida dhabta ah aan aaminsanahay inuu kursigaygii yahay. waxaa waaye middaas waa midda tolnimada iyo ehelnimada iyo hiilada iyo garab istaagga. dadku way isqabtaan dad way isku dee ragna waa isqabtaa wixii dhacana farsamo xun bay ku dhaceen laakiin cali iyo hiilo meel kale ma jiraan. cali dhallinyarada soomaaliyeed oo u hiiliya cali dhallinyarada reer galmudug oo u hiiliya cali dhallinyarada cayrunta isu sheegaynaaye waa u hiiliya oo garbihiisay fadhiyaan oo maalin kastuu abaal u galaa lama tiri karo mana sheego ayaguna ma sheegaan. laakiin soomaalida maxay dhaqan u leeyihiin qofka hadduu xajka cambaar ku geeyo hal maalin haddii wax uusa asagu rabin ama siyaasad ay isku diidaan waxbay yahay ka soo qaadaan abaalkiisii. waana cilada koowaad oo na haysata dhallinyarada soomaaliyeed. waxaan leeyahay oo kasoo qayb gashay xafladda oo quruxda badan ma filanaynin xaqiiqatan xaflad qurux badan oo bannaanka markaan soo galaayo waa la isjiiraayey waa la buuxay waa la isku dayay alxamdulilah inaan maanta aana bannaanka inta ku harta aana ka mid ahayn waa ku faraxsanahay. waxay noqonaysaa marka midda kale saddexaad oon rabo inaan ka hadlo cali waxyaabaha lambar 1 horta ani aan ku jeclahay waxaa waaye gabdhaha suu u tixgeliyo. cali markaa isbaranayna gabar asagoo weynaynaayo aan isku barannay haddayta wuxuu dhahay adeerka xildhibaanka bidaarta leh iyo caliyara ugu waa ka tegey waxaan ku darayaa maama jawaahir asagoo maama jawaahir rabo inuu u abaal gudo xaflad ah aan isku baranna caliyare. waxaa waaye gabdhaha soomaaliyeedna aad u qiimeeya iyo gabdhaha reer galmudug iyo gabdhaha weliba saaxiibadiis ama ehelada ama asxaabta ah. waa mahadsantihiin dhammaantiin. caliyare waxaan leeyahay wuxuu yidhi hadda ka hor nin idoorta idin dhihi maayo idoordhaan idin leeyuu yidhi. caliyare waxaan leeyahay doorta waa mudan yahay doorta kos shalay asagoon xil haynin iyo xalayba asagoon xil haynin uu abaal nagu leeyahay. maanta asagoo xil haya mid annaga shakhsiyan uu nagu matalayaan rabnaa hala doorta caliyare. hees la yidhahdo hala doorta caliyarena waa soo wadaa insha allah mar kale noo ahaanaysa haddii ilaahay yidhaahdo. waa hagaag ayaan oo shalay safar ka timid maanta xafladdan joogta xogaa dadka hilib kale ayay ka mid tahay markii laysoo xogaa dhahay bal sida loo kala tegi doono hoolka waxoogaa yaray soo dhex mushaaxday soo dhowaa ayaynu ku leenahay. mar kalena guddoomiye aad baan ugu mahad celinaynaa galmudug waa shiday. anigu waxaan dhihi lahaa allaacibu laacib inuu ka fikiro iyo maxaa loo dooran waayo mahbahashiisa bannaankay taalaa laacibu laacib waa xildhibaannimadiisa bannaanka deegaanka dalxiiska waa shiday. waxaa leeyahay guddoomiye caliyare aad baad u mahadsan tahay doorkaaga iyo kaalintaada. markan waxqabad dhab ah ayaa lagu abaalmarinayaa. weli waxaa dhineed madal siyaasi intuu yimaado loo gacangeliyo wax bulshada horumar gaarsiinaya oo lagu aamino la iska meelay hooday iyo nasiib waxaa u yeelanaya maanta saaxiibkay caliyare cali boqor oo aan leeyahay markaa dhuusamareeb ku noqonay saaxiib igu dhex tuur hal dalxiis oo kale iyo laaba ha iga tegin aan soo shidi magaalada. hagaag markan waxaan u yeerayaa abaalmarinta ugu qaalisanna halkan ka ballan qaadaya waxaa lagu dhiibi doonaa hadiyado ka kooban waxbarasho lacag la'aan ah oo dhallinyarada soomaaliyeed shalow aad ku siin doonto qofna iskama helo
beesaa laysku abaalmariyaa waa dhammaane tacliina laysku abaalmariyaa dad baad abuuranaysaa iyo qalbi siyaasi sidan u shidan oo wasiir ahayn oo xildhibaan ahayn oo haddana iska dhalinyaro ka waran kheer ka soo daawo ka mid yahay isaga iyo weliba agaasimo kofi oo aan leeyahay niyo waana shidayna hore noo sii wada markan waxaan u yeerayaa madaxa xiriirka jaamacadda joogkey oo iyaguna dhaheen meeshii dhalinyaro iyo cali lagu arkaa daraasiinteena ayaan wadanaa weliba waan ku faraxsanaho waa halkaa tacliinta aniguba ku soo bartay waxaan u yeerayaa ustaad ismaaciil muuse madaxa xiriirka jaamacadda joogkey oo hee abaalmarino waxbarasho gudoomiga بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ضمان مرتي الشرف كقيبه هذا كلا دوان قف كستبا منصبك إيا مدعى وكفر يهول كان أيام كسلامة يا مدي حتى وحان أمهد علينا يا قبن قابياشا حلفة قروح ذا بدن لو أمهد علينا يا قدومية علي عبدي ورديري علي يري maanta markii laga hadlaayo waxqabad iyo bulshada Soomaaliyeed sida magaca uu u dhaxleeyahay ayaan waxaan ugu talagalnay anigoo ku hadlaayo magaca iyo maamulka jaamacadda joobkii wax la siiyo ama maxaa la yiraahdaa waxqabad lagu tilmaamaba waxa ugu wanaagsan waa dhinaca tacliinta waxaan horay ugu hadlaayay ninka abwaanka ama fanaanka heesta hore u qaaday in waxbarashadiisii uu qayb ka ahaa cali yara cali laakiin annaga waxyaalaha maanta nagu kalifay inaan la garab istaagno cali yara cali waxbarasho free ah in bulshada waxa uu qabto waxaa qayb ka ahaa sanadkii hore la soo dhaafay waxaan xasuusinayaa bulshada arday Soomaaliyeed oo social media ka soo hadlay oo bartiisa ku soo qoray hadal la soo dhigay filla Soomaaliya inay heedaan rajeynaya soo qoray ma haysto waxaan iskaga bixiyay waxbarasho waxaan ahay arday ka soo baxay dugsiga sare waxaan u baahanahay waxbarasho sii kartaa dawladda waxbarasho free ah ninka koowaad oo u jawaabay qadka meesha u soo galay commentiga wuxuu ahaa cali yara cali wuxuu ku yiri waxbarashadaada waa diyaar nala soo xiriir saadaradeed marka waxaan annagana leenahay maadaama bulshada iyo dhalinyarta Soomaaliyeed iyo kuwa ku heebka ahba kulli oo diyaar ugu yahay in meel kastaba waxqabadkiisa iyo nidaamkiisa uu sameeyo anagana haddaan nahay bahda waxbarashada waxaan diyaar kula nahay waqti walba inaan kula garab istaagno waxqabadkaagana hore aad ugu sii wado dhanka waxbarashada waxaan leeyahay gudoomiye soo dhawow waxaan jeclaan lahaa inaan kugu wareejiyo 20 kursi oo free ah oo aan ugu talagalnay maanta inaan ku muujino waxqabadkaaga insha Allah taala waana mahadsantahay waaga gudoomiye ayaa soo istaagay waxa uu gudoomiye hadiyadii waxbarashada waxaan ku leenahay maalin kale qurux badan maalin taariikhiya maalin xurmad mudan maalin aadan filaynin oo si kadiisa lagugu abaalmariyo ayay tahay cilmi caqli iyo cibaado suuban ayaan ku rajaynaynaa mudan gudoomiye waadna ku mahadsan tahay doorkaaga markana cabdulmira salaad abwaanka ayaan jecelahay in aan siiyo codbaahiyaan aan ku soo dhoweeyo waxaan codsanayaa min 2 daqiiqo si in u soo koobano khudbadaha oo badan waxaan leeyahay soo dhowaa doorkaagii sacabkuna waxa weeyaan inta shida بسم الله قفل بعضان ده وحن كسلام تيتل كوهايو وحن لقي يا ورك تيتل هايين إنك تجو كوا عن تيتل هنا تيتل كذا كسلامه
laakiin waxaan leeyahay qof walba mugiisiyo miisaanka oo yahay salaam baan u mariyey mutaysto guddoonsada waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo guddoomiye caliyare cali maantay munaasabadan loo qabtay quruxda badan waa mid asaga oo mutaystay waxqabadkiisana lagu muujinayey guddoomiye waa mahadsan tahay waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee waddanka ugu adeegtay sidoo kale guddoomiye waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aada uga shaqeyday dhalinta iyo deegaankaada intaba salaan kadib waxaan rabaa inaan dhaho guddoomiye maanta waxaan ku leenahay guddoomiye caliyare cali laakiin berita waxaan ku dhihi doonaa xildhibaan caliyare cali markaan waxaan rabaa tixyaro ammaan iyo iskugu jirto iyo sidoo kale fariin aan u diraayo meesha deegaan doorashadiisa ah inaan soo jeediyo hubla-aan dagaalkiiyo ninka halista tegi kara howlaha qorshaynta iyo kala hagadii shacabkana heer sare ka gaadho raganimaha googani ma hungoobo weligii dadku waa daalan yihiin oo malena saaka quraac kasoo tagin waa sacbilaa yihiin gudoomiyaha sacbiya saadamaad garan asagoo xil weyn hayn xildhibaanna aan noqon ninka xeelin kara madal maamulana ka noqon kara waxaa maragma doonto ah miisaan ka sii weyn haddii madaxa loo suro inuu muunad sare iyo u misbaaxa dunidiyo shacabka matale iyo dhammaan muunad soomaali haddii midigta loo suro matalaadda beeshana dowlad miciiya aasata cali waa dar weyn oo cidda magaca sheegata ka waraabin kara malab hadda waa malabaa laga waraabinayaa fariintaas waxaan gaarsiinaya ergada dhammaanteed may la socotaa musuq waa ka xaaraan mardabana ka sii daran dhaliinta uu mideeyaa ku hagaa makaam adag dantu kay la miliqdana cali wuu madeeyaa mawjadaha la raayiyo hirka wuu ka moodshaa haddii mar hirkii lagaa moodiyo doon lagu noqday haddii qodhaay xerada haddii aadigu sii soco weeyo xoor baataan dhigi karnaa maskiinkaabo weeyaan maata dhowro weeyaan waa muwaadin geesiya waa maahir caaqila cali waa madhaafaan waana lagama maarmaan intaas kusoo koobaya sidoo kale waxaan rabaa inaan sheego inay soo socoto dhowaan hees la yidhaahdo caliyare codkaasi laba kelmood haddii aan kasii dhaho ninka ceelka kuu galay caro laguma daadshee codkarnimada heestiyo ducaa lagu yarcanshaa caliyare waa ducaysan tahay waana dooran tahay asalaamu calaykum waa tahay weli kelimadey kala duwanaa ee dhallinyarada ayaan ku guda jirnay mar kale maalin wanaagsan maalinta dhallinyarada iyo weliba maalinta dhiirigelinta guddoomiye caliyare oo aynu leenahay makaankan quruxda badan ku soo dhowow niyadsamidaada iyo naxariistaada iyo daacadnimada ayaa lagu meel maraayay hibe iyo sharaf allow kuu dhowr kuguna daa marka waxaan jeclahay in aan u yeero bahda kalluunka haddaan idhaahdo dad baan soo jafjafaya weliba aan u yeeraya socodkii saanqaadka waxaan leeyahay saaxiib cali xaashi dhorre in the house saaxiibaha doorkaaga soo dhowow nahay danteena wada jikiyo bukaan daweyn laha bukaan daweyn laha dumarkiyo caruurta damartiyo miskiinta ma dilo anigu ma dilo walaalahay ma dilo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan loogu abaalgudayo walaalkeen caliyare runtii farxad ayay ii tahay inaan xafladdan kasoo qayb galo marka hore waxaan ku salaamayaa qof kasta ee xafladda kasoo qayb galay magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo intaa kadib waxaa farxad ii ah inaan xafladdan kasoo qayb galo anigoo runtii kuna hadlo runtii xaafaddan oo deegaan ah oo la yidhaha xaafadda kalluunka runtii farxad weyn ay ii tahay waana runtii uga mahad celinayaa inaan ayakana waa uga mahad celinayaa inay codkooda ay iisoo dhiibteen si aan ugu hadlo magacooda aad iyo aadaan uga mahad celinayaa waxaa runtii maanta waxaa waay kulankan kulan mahad celino oo loogu mahad celinayo walaalkeen caliyare
waxyaalaha kala duwanaa ee ummadda soomaaliyeed u galay hadday dhallinyaro ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dad caadiya oo deegaan ah runtii annaka haddaan nahay xaafadda kalluunka caliyare wuxuu nagu leeyahay abaal aanan garanayn sina runtii aan ku gudno xaafadda kalluunka koley waa qof kasta uu garanayaa waxay ku taala waxay kasoo horjeedaa hotel jasiira waa xaafad ay runtii degan yihiin qoysas gaaraya 2,000 oo qoys waxaa jirtay marka qisadii aan waxaan rabaa abaalkii uu noo galay inaan soo koobo maadaama waqtigu badanaa uu ku yaryahay dadka marka xaafadda kalluunka waxay ahayd xaafad badanaa dowladihii soo maray oo kala duwan maamuladii soo maray kala duwan ay go'aano kala duwan ka soo saarayeen marka xilliga ugu dambeysay xilli adag oo nagu soo aaday oo ahayd February 2020 xilligii uu imaaday oo soo bilaabanayay COVID-19ka ramadaanna uu soo dhawaay xaafadda waxaa amar lagu siiyey inay muddo 5 casho oo guuraan runtii caliyare xilligaas xilli ma uusan haynin waddankana uu ka maqnaay waxaan runtii samaynay caliyare waa dadaalo badan oo samayno asaga la xiriirnay kadib waxaa noo suura gashay inaan helno maadaama xilliga lagu jiray xilli adag oo ahaayo oo ramadaan iyo cudur COVID-19 oo markaas caalamka ku cusbaayo oo aad looga cabsanayo oo jiray xaafadan ay degan yihiin dad masaakiin oo runtii aan awoodin dadka qaar inay guuraan oo ay xaafadda ka guuraan aan awood u lahayn ay jirin runtii caliyare xiriiradii aan la sameynay runtii wuu naga aqbalay waxaadna ogtihiin hadde dhammaanteen social mediaha isticmaalnaa caliyare waa nin dhallinyaro ah xilligaas aan sheegay oo aan xil haynin xilligaas waxaa dhacday in hal boosti uu sameeyey ay xaafadda dhan ay isku beddeshay oo go'aankii xaafad dadka loo kicin rabay oo dhan uu isbeddelay sidaas darteedna ay noqotay inaan xaafaddii ku deganaano boostigii cali uu sameeyey iyo go'aan asaga u gooni ah uu noo sheegay inuu madaxweynaha au go'aankiisa aan ku deganaan ilaa haddana sidii aan cabsilaan ugu deganahay xaafadda insha allah waxaan rajaynaynaa inaan kusii deganaan doono marka waxaan leeyahay mudana guddoomiye anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada odayaasha hooyooyinka iyo carruurta xaafadda kalluunka waxaan kaaga mahad celinaynaa runtii abaalkii laba ilaabaanka ayaad xaafadda u gashay xaafaddan waxay ku leedahay guddoomiye mahadsanid waxaan rabaa inaan runtii maadaama guddoomiyaha loo ballan qaaday 20 scholarship in xaafaddu maadaama ay xaafad aad runtii kuu sugaysa ay tahay inaadan ilaabin aad ugu yaraan 50% aad xaafadda kalluunka kusoo celiso fursadaas waxbarasho lagu siiyey aad aad u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa tahay waxaan codsanayaa maadaama xafladda qeybihii dambe aynu kusii durkeenno isdhegaysiga waan idinkaga mahad celinayaa iyo sidaad ula shaqaynaysaan ba'da brotokolka saaxiibada kale ee bannaanka naga daawanaya iyaguna waanu u mahad celinaynaa malaha dad badan baa isweydiinayo waxay leeyihiin ninkan xafladda xiriirinaya malaha waa shiranta waa isaga lahe maxaa shirin dee dhallinyarada u shirantaas soo maha siyaasi daalan ma joogo mid dhib qaba ma joogo mid coqdad qaba ma joogo laakiin waa dhallinyaro fahmaysanaysa soo ma saasay noogu shirantaha waa hagaag marka waxaan jeclahay in aan ku soo dhoweeyo oo aan idhaahdo adna waa doorkaagay saaxiib nagu qaaliya oo markaa isaguna ka mid ah bahda halkan laga casuumay jaamaca kalluun ayaan jeclahay isna in aan u yeero oo aan siiyo kaalintiisa inala soo dhoweysaan waqtiga ayaynu beeqaansan doonnaa soo dhow saaxiib dhammaantiin waan salaamayaa waxaa la isku xijiyey xaafadda kalluunka iyo jaamac kalluun marka magacuun baa is yeeshay anugu reer kalluunka ma ihi nin weyno aad baan horta idin salaamaya dhammaan marti sharafta meeshan joogta qof walba martabadiisa magaciisa iyo xilkiisaan ku salaamaya waxaa la yidhi saalixiin nin baa loo salaamaya waxaan salaamayaa guddoomiyaha aynu u casuumannahay oo dhammaanteen meesha u joogno